السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا وخميسة وحن بوغشكو إيميت مقالة الجوهر في عاصمة هيرشابيلة بوغشدا سو أهيد ميد أن أوكو رجلايو حالته كدن بيي مركي دين روبكي فتى هذه أو أي إذ على سوق جيستين مقالة الجوهر غارهان يدم جودهامبا degmooyin ku teesan Hirshabeelle runtii maanta waxaan indheeyga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedo dhan ay biyo fadhiyaan ayna yar tahay jid ka bax magaalada Jowhar oo aado jiha kamida jihooyinkeeda runtii fatahadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka oo maro webiga Shabeelle Hirshabeelle runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin haddii ahaan lahayd mid degaameyn haddii ahaan lahayd mid raashin iyo haddii ahaan lahayd mid caafimaadba waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay إن شاء الله حكومة ديدا وقت جوا هاري وحن حوج سار الدونا سيدي عن أو رأي من لهين جدول استراتيجية صحن والله جهر تجايو فتهذا هن أو أه جوا صن نقضي لون هلو حل وارا الله جو يريو دباتوين كي جرسيان دات كشعب كا يكون نول هيرشابيل رمتي waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed gudaha dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle gaar ahaan tuulooyinkii ay dibka gaarsiiyeen fatahaadaha waa inaan gacmaha isqabsanaa u istaagnaa dadkan walaalaheena aan gacan siinaa sidoo kale waxaan rabaa si toos ah inaan ula hadlo walaalahay beesha caalamka saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay seen nasiib darro ay u suurto weysay inay soo raacaan waxaan rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah sabtiga inaan abiil u diro aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaadaas waxa sidoo kale ila socdo guddi wasiirra ah oo humanitarianka ah guddigaas oo rabaa inay ka shaqeeyaan sidii gargaar degdeg ah loola soo gaari lahaa degaamankan Hirshabeelle oo igu horeyso Jowhar waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iideysto fursad kale oo qaali ah oo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyay argagixisada Al-Shabaab waxayna dagaal kaga hayaan intuu dhexeyso Jilaab iyo Labi Buraale waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno ilaahayna garabkiina uu istaagaya insha allah guusha aad shacabka soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin waana idin garab taagannahay sidaa hor ugu socda mar labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka ku nool degmada Jowhar magaalada madaxda Hirshabeelle sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen gaar ahaan madaxweynahoodii Cali Guudlaawe iyo wasiiradoodii xildhibaanadoodii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin إن شاء الله أننا قربكينا أيان تاغنا هاي أرئي هبينبا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.